xayndaabka garoonka aadan cadde ee magaalada muqdisho iyo weliba meelaha ka agdhow ayaa si weyn loo adkeeyey dhowr iyo labaatankii saac ee lasoo dhaafay sida ay warinayaan ila wareedyo lagu kalsoonaan karo duulimaadyadii caalamiga ahaa ee imaan jiray magaalada muqdisho gaar ahaana garoonka aadan cadde ayaa maanta hakad uu ku yimid waxaana arrinkaa loo sababeeyey sababo amni dartood diyaaradaha qatar iyo sidoo kale turkish ayaan maanta tegin garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada muqdisho waxaana sidoo kale hakad uu ku yimid shirkadda diyaaradaha ethiopia airline oo ka mid ahaa duulimaadyada caalamiga ahaa ee maalinlaha uu imaan jiray garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada muqdisho dhammaan sababahaasi waxaa lagu sheegay inay yihiin sababo amniinka gadaal markii madaxda shirkadahaasi la siiyey digniino la xiriira in al-shabaab qaraxyo iyo weeraro ay ka fulin karaan garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada muqdisho saraakiil ka tirsan hay-adaha amniga dowladda soomaaliya oo aan xiriiro kala duwan la sameynay ayaa waxay xaqiijiyeen in diyaaradaha qatar turkish iyo sidoo kale shirkadda diyaaradaha ethiopia airline aysan imaan magaalada muqdisho waxayna arrinkaasi ku sababeeyeen sababo iyaga u gaara hay-adda duulista hawada rayidka ah oo dhinaca kale xiriiro aan la sameynay kama aysan jawaabin wicitaanadeena tiro dhow jeer ah ayaa sidan oo kale dowladda federaalka ah ee soomaaliya waxay been abuur ku tilmaamtay wararka sheegaya in khataro amni ay ka jiraan garoonka aadan cadde ee magaalada muqdisho halka safaaradaha reer galbeedka ee saldhigooda uu yahay xayndaabka xerada xalanana tiro dhow jeer ah ay sheegeen inay ka cabsi qabaan in al-shabaab qaraxyo iyo weeraro ay ka fuliyaan nawaaxiga xayndaabka xerada xalane ilaa garoonka aadan cadde ee magaalada muqdisho ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydyahaaga maaliyadeed